Bismillahi rrahman rrahim wa cano wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka waa 7 Desembar sanadka 2022 qodobada barnaamijkan ku gula wadaagi doona waxa kamida shacabka Etoobiyaanka oo bilaabay olole ay ku taageerayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halka ayuu ku dambeeyay isbahaysigii dawladaha Eritrea, Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya macluumaad ku saabsan General Odwa oo heegan buuxa galiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqii laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo boqorka Sacuudiga oo shaaca ka qaaday waxyaabaha ay ka filayaan dawladda Iran sanadka 2022 qodobadaas oo idil ayaan ku falanqeynaya barnaamijka ka mid noqo saaxiibada nagu xiran kadib aragtidaada qodobka ku soo jiita aad baad u mahadsan tahay inta aanan eegin macluumaadka ku saabsan heeganka buuxa ee la geliyay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku aadan taageerada dawladda federaalka ee ka hesha shacabka Ethiopia markii ugu horeysay waxa muuqanaya taageero ay shacabka Etoobiyaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda ay u muujinayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo sheegay inay si weyn kaga soo horjeedaan waxa ay ugu yeereen faragelin ee wadamada reer galbeedka ay ku hayaan dalka Soomaaliya dadka Etoobiyaanka ayaa bilaabay olole ay ugu baaqayaan wadamada beesha caalamka in faragelinta laga daayo shacabka Soomaaliyeed ololahan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ka socday baraha bulshada Etoobiya iyada oo dawladda Etoobiya ay la safnaayeen balse hadda waxay bilaabeen inay Soomaaliya ay ku soo daraan isla markaana hal ku dhiga ololahani uu yahay no more taasi oo ka dhigan in badan maya marka la eego warbaahinta baraha bulshada ayaa waxay ku muujinayaan iyaga oo soo qaadanaya calanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kuna soo qoraya ereyo ka dhanaa faragelinta wadamada reer galbeedka ay ku hayaan dalka Soomaaliya waxaana taasi ay ka dhigan tahay markii ugu horeysay in ay taageero u muujinayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo ka soo horjeeda faragelin ay sheegeen wadamada midowga Yurub, Mareykanka, qaramada midoobay iyo qaar ka mid ah wadamada Afrika inay ku hayaan dalalka bariga Afrika gaar ahaanna dalka Soomaaliya haweenay lagu magacaabo Latifa anda oo Etoobiyaana ayaa barteeda Twitterka waxay ku soo qortay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed aan dhammaan khilaafaadkeena arrimaha gudaha ku xallisan gudaha dalkeena oo ma baahnin in wadamada caalamka faragelin ay nagu sameeyaan sida midowga Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale qaramada midoobay iyo dawladaha kale ee Afrikaanka ee danaynaya waxay tiri waxa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in iyaga ay ka fakaraan inay xal ay u helaan dhibaatooyinka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya waxa taasi ay ka dhigan tahay inay jawaab ay siinayaan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka gaar ahaan dawladda Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay iska soo dabadiraysay fariimaha la xiriira inay taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kalena madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay baaq iyo fariimo kala duwan ay u soo jeedinayeen saacadii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada Soomaalida waxa qabsaday macluumaadka la xiriira digniinaha ay soo saareen qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka gaar ahaan dawladda Mareykanka oo ugu badan taasi oo soo saartay digniinta la xiriirta taageerada ay u hayaan ra'iisul wasaaraha dawladda sidoo kale ay ka soo horjeedaan talaabooyinkii ugu dambeeyay oo qaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tani waxay muujinaysaa markii ugu horeysay isdhexgalkii ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynayeen ra'iisul wasaaraha dawladda Etoobiya Dr. Abiy Ahmed madaxweynaha Eritrea siyaasa fawarkii iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale dawladda Eritrea ayaa wadamada reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka iyo midowga Yurub waxay ku eedeysay in ay wadaan ama ay ku howlan yihiin sidii loo burburin lahaa isbahaysigii 3 geesoodka ahaa ee iskaashiga Geeska Afrika oo ay hore u wada saxiixdeen dawladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya wasiirka warfaafinta ee dawladda Eritrea ayaa sidan u sheegay warbaahinta waxaana uu yiri si loo burburiyo heshiiska 3 geesoodka ay galeen dalalka Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa wili waxa uu yahay tiirka muhiimka ee siyaasadda bariga Afrika laakiin Mareykanka iyo midowga Yurub waxay doonayaan inay burburiyaan sidaasi waxa yiri wasiirka warfaafinta ee dawladda Eritrea Yamane Jabra Meskel oo warbaahinta la hadlay sidee ayaad u aragtaa hadallada ka imaanaya dadka Etoobiyaanka iyo sidoo kale isbahaysiga 3 geesoodka ee dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odwa Yusuf Raga ayaa amray ciidamada xoogga dalka inay heegan buuxa ay galaan isagoo sheegay in ciidanka aan looga ogolaan karin in ay raacaan kooxo ama guruubo kale oo kala aragtiyo duwan isla markaana hawsha qaranka ay u gudan doonaan hanaankii ugu dhaarteen taliyaha ayaa xubin kasta oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka kula dardaarmay inay ka fikiraan mas'uuliyadda saaran isagoo amray ciidamadu inay galaan heegan buuxa saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo guruubo iyo kooxo gaar ah inay dabada ay la galaan aragtiyo gaar ah in ay raacaan waxba kuma qaba karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka siga waxay wax ku qaba karaan isku duubni waxay wax ku qaba karaan isku xirnaan waxay wax ku qaba karaan iska warhayn waxay wax ku qaba karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka waxa iimaanaya in aan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn hadday timaado in aan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayna waxa iimaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan haddii wixii aan ilaalinaynay ay meesha ka baxaanna waxa iimaanaysa laba isku soo laabata inay san dhicin taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xogogaal aad u tiin waana soo aragnaa waxa marka anigoo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhamaantiin bay idin day doona isxogwaraysiga iyo wax aragti ah oo islaafsanaysan haday jiraan iyo hogaamada taliska guud in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo kamida darajada doonyo hal ahaado fariisto fikiro fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqaddas ku tahay isagoo fiirinaya dhaartay oo shalay u dhaartay dareeska oo u gashaday dhibaatada oo soo maray saaxiibadii faraha badnay ee kala duuna ee anagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay iyo kuwa kale oo dhaawacmay guriyaha jiifa oo lixdood lixaad ku way waxa raba marka anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo dhamaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed deegaanka uu doono ha joogo meesha uu doono ha joogo in la galo heegan buuxa oo dhameystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xirooyinka ciidanku ay leeyihiin dhinac walba ay tahay diyaar laga ahaanayo sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan wax kasta oo keeni kara waxaan u baahanay inaga fogaan inaan iska ilaalino meel iska dhigno taas ayaana inoo suurta gelinaysa wixii aan u dhaaranay in aan fulino hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale mid kale oo meel kale jiro aan fadhin hadduu ka leexdo wadadii ay ahayd inuu maro wuxuu sababayaa mid kale inuu ka leexdo asaguna inuu wadadii maro wuxuu sababayaa mid kale inuu maro waxay noqonaysaa marka xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhamaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa aaqir kana sababa meesha ku dhimalahay ama meesha ku dhimalahay waxa rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkaan fadhiya inaan ilaalino wixii aan shalay u dhaaranay inaan ilaalino wada jirka umadeena inaan ilaalino kalsoonida bulshadeena nagu qaban iyo qiimiga dariiska oo lahaa isku xirnaan inaan muujino taas ayaa wax ku qaba karnaa taliya jira taliya xigayna jira taliya ciidan dhulaa jira taliya ku xigay ciidan dhulaa jira taliya ciidan ciraa jira taliya ciidan badaa jira taliya qaybiyaa jira taliya guutayaal hogaamo dhammaan dadkaas oo لكن أقعد قف كلي جار وحقه بكرة مجرية يا مسؤولية دي عند ما أنت إن شاء الله ودارناي تلية يا تلية حجين يا تلية نوع إذا يا تلية قيب كلي جار ما أوفلي كران no qaybta hoose aragtida aad ku reeb qaybaha ugu dambeeya hadii aan eegno boqorka dalka Saudiga ah boqor Salman bin Abdul Aziz ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in walaa xogan ay ka muujinayaan wada shaqayn la'aanta dawladda Iran iyo sidoo kale wadamada caalamka taas oo la xiriirta barnaamijka nuclear-ka iyo horumarinta barnaamijka gantaalada plastikada ah ee dawladda Iran kadib markii uu la hadlay xubnaha golaha shuurada ee boqortooyada Saudiga ayuu hadalkaani jeediyay boqorka dalka Saudiga ah boqor Salman bin Abdul Aziz waxa uu shaacu ka qaaday in loo baahan yahay in wadamada caalamka iyo sidoo kale wadamada gobolka ay ka shaqeeyaan sidii dawladda Iran looga dhaadhicin lahaa aqbalitaanka joojinta barnaamijka nuclear-ka ee dawladda Iran waxaa kaloo uu sheegay in ay dhankooda rajeynayaan isbedel weyn inuu ku imaan doono fikirka dawladda Iran sanadka 2022 khudbadani uu jeediyay ayaa dhinacyo badan taabanaysay laakiin waxa uu sheegay in ay rajeynayaan isbedel weyn inuu ku imaan doono siyaasadda dawladda Iran ee dhanka gobolka iyo sidoo kale dhanka wada hadallada iyo xiriirka wada shaqeyned ee wadamada gobolka falanqayntii siyaasadda arrimaha sirdoonka ee maracaddasho waa naga inta macluumaadkan kan xigeen intaan ku kulmi doono nabad